horta kale labada shakhsi mid oo abtiga iyo habar awal duuga markii la fiiriyay odayaashu waxay sheegeen muqtar abtiga meel kaga ma jiree abis loo fidin maayo waxa isagu wuxuu ku yimid heel habar dagaal ma wadaagno marka ninkan de kale askari buu ahaa tuutii soo dhigtay sidee noqotay baa noqotay ninkan loo shafeeyay horta ilaaba maaska leh kulankan iskuulkan keenay iyo goobtan quruxda badan ee jaamacadda ilaa inuu awooday baa mahadda ugu horeysa iska leh taaniyan intii ka soo shaqaysay hawsha tasaaba bishay iyo intiina su-aal jeebtayba aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa jasaakullah qayb baan leedahay kolayda shirkeenu waa waqtigeena waa iska dhowyaa salaaddii baan ahaysa dheerayn maayo waxaan dib u xusayaa un xasuusin wixii aan isugu nimid iyo wacyigeen isfaraynay oo igu weyn tahay midnimadu umalee maayo maanta qof reerta sii ah oo loo turjumaya ama loo sheegayo faa'iidada ay leedahay midnimadu iyo waxay ku goyn karayso haddaynu nahay reer ssiena waxaan u maleynayaa khibrad gaara inaynu u leenahay midnimo la'aantu waxay dhasho iyo midnimadu waxay dhasho maanta halka intaan ku joognana gees ilaa gees ay ku naaloonayaan waa midnimadaas soomaaliya inteeda kale ay hadda u isticmaasho tusaalahaas markay midnimadooda ka hadlayaan farteen ugu soo fiiqo oo yidhaahda fiiri reer ssiin halkay midnimadu gaadhsiisay marka ilaahay inoo adkeeyo ilaahay inoo xoojiyo mid sahlan maaha mid si yar u dhalata maaha waa mid u baahan in geesaha laga wada istaago oo gacmaha la isugu wada qabsado la isugu tanaasulo la isugu dulqaato aan lagu ficiltamin marka taana ilaah idin salusiiyo reer buuhooda gaar ahaan reer gobolkacay idinkana allah idin fudeediyo adkaynta iyo xoojinta midnimadaas ilaa inaha inoo waariyo dhammaanteenba talabaad oo iyana meesha ku jirtay waxay ahayd xoojinta difaaca oo si aad maanta ka waraysaan duleedkeena la dul fadhiyo oo dadkiina aan ishaynay ama colaad sokeeyaha looga dhigo ama mid dowladda ama maamulha looga dhigo laynagu soo wajihinayo innagoo waxaanu kala maqannahay haba yaraatay aysan jirin difaacaasi u diyaargarow u toognaan intaba uu u baahan yahay iyada mid laydin sheegaya farsamadeeda maaha oo haddii gobolada ssc haddii laysku wada daro wax maraya waa gobolka cayn gobolka khibraddaas loogu yimaadaa sida laisu difaaco kole qolyaha laftigooduna inay xasuusnaadaan jiiduhu kala duwane jiidda xaggaana inaysan fududayn taana markaan taa uga gudbo waxaan iyada idinka mahadcelinayaa sida wacan ee aqlabiyadda leh aad codsigii ismada u ajiibteen ee labada maxbuus ee lagu qabtay dagaal beeleedkii lagu sii daayo horta kale labada shakhsi mid oo abtiga iyo habar awal duuga markii la fiiriyay odayaashu waxay sheegeen muqtar abtiga meel kagama jiree
عبس لو في دون ما يوهين سقو حكوية ميد هي الهبر دقائر مو هذا أقنو مرقاني كانت ديكولي عسكري بوها توتي صادق تاي سيدة نقطة وان نقطة ورنك علو شفيان قاعد نك علو شفيان قاعد dun maqaala saaqaado laakiin inagu waan iska jireynaa aday ilaahay waxay leedahay la weyn garanaynaa inaynu saxsuusinana waa loo baahan yahay marka qaar Allaah idin siiyo waxay dumiyaa iska ilaalino difaacina aan xajisano heegan aan noohaano laakiin wax kale ilaahay ka cariisiyo dumiyada yaraan farin macnaheeduna ma aha weynu baqday macnaheedu ma aha cabsi macnaheedu waxa weeye wixii ilaahay la faray inaan fulno marka Allaah idan barakeeyo Allaah idan barakeeyo gobolka Cayn reer Buhole dhammaan tiintiina meesha joogta iyo magaaladaba Ilaahay baan ka baryaa inuu wax kasta oo qarin loogu jirayna waafajiyo ducadii ismada idoo ducayada ilaahay loo aqbalo inuu ajiibo ilaahay waxaan looga baryaa wax kasta dhibaato inuu ilaahay naga hayo ilaahay dambigeena ha dhaafo kii waalidiintana la ha dhaafo inteenii dhimatay allah u naxariisto inteena dhaawacana ilaahay ha noo caafiyo intee xanuunsan eebuhooda joogtiiyo nawaaxiga eebooda ilaahay caafimaad taama ha inagu siiyo wax kastoo qar ku jirana allahna waafajiyo intii muraad gaara la ilaahay muraadkooda khayr ha ka dhigo oo ha u sahlo intii kar iyo dhibaato kaar iyo ay saarantaan ilaahay karka ku rogo khayr ugu bedelo ilaahay waa idinka baryaya wax kastoo khayr ku jira oo qulubtiina ku haysan inuu waafajiyo wixii macsiyo munkurni ku ahna ilaahay inaga fogeeyo ilaahay waxaa nooga baryaya aamiinteen iyo aamiinta malaa'igta inuu ilaahay isu keena aqbalo allahumma salli ala sayyidina maxamed assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu